sanadka dhamaanaya ee 2020 waxaa lagu xusuusan doonaa sanadkii viruska corona oo ku dhawaad 2 milyan oo qof ay u dhinteen cudurkaasi saameyn weyn oo dhinac siyaasad bulsho iyo dhaqaale ayuu ku yeeshay guud ahaan caalamka gaar ahaan dalalka geeska Afrika hadaba barnaamijka caawa ee dooda ee waxaan ku odorsi doonaa isbeddelada iyo arrimaha ugu waaweyn ee sanadka cusub 2020 laga filan karo gobolkaasi gaar ahaan xaaladaha amni iyo siyaasadeed iyo doorashooyinka la filayo inay dhacaan oo ay qabsoomaan waxa dooda ama falanqeynta iga la qayb galaya professor Afyar Cilmi oo jooga Doha ee caasimadda Qatar iyo professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee labada professor baan soo dhaweynaya hadii aanu bilaabano waxaan ku bilaabayaa waddanka Ethiopia mar hadii aanu eegno isbeddeladii ka dhacay geeska Afrika iyo waxa la filan karayo Ethiopia waa dugtiin ee waddanka ugu miisaanka culus geeska Afrika dagaal ayaa oo faraha la galay sokeeyo halkaas ka dhacay marka dagaalkaasi maxaa laga filan karaya waxaan siinaya marka hore professor Afyare waad mahadsantahay bidhaan waan salaamayaa professor Cabdi Samatar horta guud ahaan waxaa fiican inaan si guud u fiirino gobolka markaad eegto sida wax ku socdaanaya 4 sano Trumpi oo joogay iyo Shiinihii oo ku kordhayay yani maaragtay kordhiyay maalgelintiisa iyo ku lug lahaanshaha gobolka waxaad moodaa authoritarianismka ama yani maaragtay nidaamka dimuqraadiyaduna inuu xoogaa dib u dhac badan oo ku yimid isla markaana oo koray authoritarianismkii uu sii koray sii xoogaysanayo waxaan u malayn yani sida hadda muuqata sanadkan 2021 waxaan dhanka maamulka ama dawliga ah ma filayo in isbeddel degdeg ah uu ka dhaco inkastoo Biden hadda imaatinkiisa iyo laga yaabo inuu wuxuu la yimaado laakiin dhanka kale oo dhaqaalahana maadaama Afrika ay iska tabar daran tahay oo talaalku uu cabaar soo qaadanayo inuu yimaado kasoo kabashadu waa aragta marka waxaan u maleynayaa sanadkan soo socda oo 2021 runtii soo kabashadu way ka maaragtay si tartiiba ayay ku iman doontaa dhinaca siyaasadana khalkhalka siyaasadu wuu sii yacni uu sii xoogaysanayaa Ethiopia runtii mar walba dowladda dhexe mar walba waxaa ka hor imaanayay oo la dirirayay oo ay ishayeen ummadaha meesha ku nool ummad ka mid a marka Abiy Axmed wuxuu ka yimi isqabsigii oromada qoomiyadda oromada oo dhaqaalihii iyo dhulkii la baxshay ka kacay buuqoodii iyo mudaaharaadadii ay kiciyeen ayaa keenay inuu yimaado taa macnaheeda ma aha shaqsiyaadun baa isbedelay EPRDFT meesha maamulaysay way joogtay sida aan hadda filayana xisbiyada hadda dalalka haysta siday u badan yihiin way sii joogi doonaan waa mahadsantahay Afyare professor Samatar professor Afyare wixii xaalxaalku ka tegay Ethiopia maxaynu Ethiopia ka filan karaa professore 2021 dhammaantiin waad salaamantiin iyo professor Afyare waxa weeye marka ugu horreysa in la fahmo ummadahan Afrikadan bari iyo gaar ahaan geeska ku nool inay muddo fara badan hay lacag fara badan oo billions fara badan ay ku kharash gareynayeen ciidamo iyo dawladda kalitooltashatalayaala marka haddii la doonayo inuu gobolku dego horta waa in dadka la raali geliyaa lana tarshadaa waxaan isleeyahay Ethiopia haddaan gaar ahaan markaa u abaaro Ethiopia kala guur ayay joogtaa xukunkii ahaa inay qolooyin gaar ahi taliyaan way dhammaadeen oromana hadday maanta ay sidahaan sidii jidkii hore mara Ethiopia way kala dhici doontaa marka waxaan qabaa waxa weeye doorashada soo socota hannaankeygu hadduu wanaagsan yahay oo si wanaagsan oo kalsooniya loo qabto inay Ethiopia jid cusub oo ka amni badan oo ka dhaqaale badan hay bilaabi doonto haddii haysan noqoto mid la jujuubana waxaa laga yaabaa inay Ethiopia nafteedu kala dhacdo walaal waan gartay professor professor Afyare hadii aynu doorashada professor Samatar sheegay wanaagsan hore ugu sii socono Soomaaliya doorasho laga filayo wad ogtay waqti waxba kama hadhin loo qabtay sharciga ahaa marka mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii qaar iyo dawladdii dhexe kuma midaysna waqtigina way nahayaa maxaad saadaalinaysaa 2021 ama aad odorosaysaa markaad qiimeysa xaaladda professor Afyare Soomaaliya xaalkeedu waa xaal gaara
waayo dal oo marna ciidamo nabad ilaalineed ay joogaan aanan weli wixii isku tootoosnayn oon shacabku waxdooranayn waaye marka ma filaayo in oo doorasho sida aan u naqaano ay meesha ka dhici karto laakiin wixii hore u dhici jiray oo iska ahaa xal mastuurka haddii ayadaas laftirkeeda si quman loo abaaro waxaan aaminsanahay inuu isbeddel imaan doono laakiin haddii qolada hadda joogta ay isku daydo inay jujuubto oo sidii ka dhacday baydhabo iyo maaragtay jowhar iyo dhusamareeb oo kaleeto ay isku daydo inay wax u boobto waxaa meeshaas aniga iiga muuqda in dhib uu ka imaan karo dhibkaasna hadhowti xalintiisa cabaar ay qaadato marka mararka qaarkood anigu waxaaban idhaahdaaba inta waxaan laga baxayo armayba quman tahay in systemka lagu daro one time presidency oo maaragtay 6 sano camal ah oo markaa oona hadda ka horna runtii waqtigii dastuurkii lixdamaadkii la sameynayo draftyadii ugu horreysay ayaan qaar waxaan arkay ay ku qornaydba hal xiliha laga dhigo oo 6 sano ah mararka qaar waxaa soo noqnoqonaysa marka wixii berigaa dadka qaar ay sii arkayeen inay jirto markasta oo la isku dayo qolo meesha joogtaa inay wax boobto waxaa meeshii imaanaya runtii dhib marka aniga walwal badan aan ka qabaa waxayna ku xiran tahay dhaqanka qolada hadda joogta ay dhaqmaan waan gartay waad mahadsantahay afyare rofeor samater haddaan adiga ku siiyo oo aan dhan kale ka eegno sanadka waxaan aragnay soomaaliya xiriirkeeda kenya oo aada u xumaaday waxaynu arkaynay soomaaliya oo ka cabanaysa faragelinta kenya sida ay sheegtay maxaa laga filan karaa xiriirkan 2021-ka su-aasha si wanaagsan maqalo uu kala go-ayay laakiinse haddii aan nuxurkeega fahmay waxa weeye cabashada dowladda soomaalidu ka cabanayso dalka kenya faragelinteeda ana waxaan qabaa waxa weeyaan faragelinta adduunka oo dhan baa isku haya maraykanku yurub buu ku hayaa yurub maraykan bay ku haysaa israel carab bay ku haysaa carab israel bay ku haysaa afrikaanku way isku hayaan marka taas waxay ka mid tahay isfaragelintaas waxay ka mid tahay dhaqanka siyaasadee adduunka u dhigan waxa weeye si had adigu marka gaar ahaan isaga celiso kuwa doonaysid inayna kusoo fargelin waa inaad adigu dhidhiibsataad lugaha isku duwataa marka hore dadkaaga had midaysaa mabda aad ku midaysaa wadaninimo aad ku midaysaa marka waxaan qabaa dhiilada cabashada ka imaanaysa magaalada muqdisho iyo dowladeeda waxa weeye mid iyadu hay hormood ka tahay oy baylihisay sidii dadka laisugu dubaridi lahaa si looga hortago waxyaabaha sharci darada ee dowladda kenya ku kacaso kenya lama canaanan karo dee danteeday raadinaysaa su-aashu waxa weeye dowladdan soomaalida sheeganaysaa maxay danteeda u raadin weyday oy dadkayga u midayn weyday walaal waad mahadsantahay afyare haddaan ugu socdo kenya iyo arrimahaasi xagga somalilan iyo soomaaliya wadahadal baa iyagana u socday jabuuti soomaaliyana soomaalilanna weli aqoonsibayduna raadisaa sanadkan cusub maxaa laga filan karaa 2021-ka wadahadaladii dowladda federaalka iyo soomaalilan inay midho dhaliyaan ama soomaalilan ay doonayso iyaduna inay leedahay waanu go-onay taas iyada maxaad ka odoraysaysaa 2021-ka wallaahi 2021-ka arrintaas wax hadda weyn inay kasoo kordhayaan uma eka soomaaliya waxay gelaysaa hadda doorasho iyo buuq ilaa iyo dhammaadka sanadku waxaaba laga yaabaa dowlad dhiskii iyo xukuumaddii wax in lagu mashquulo marka cid hadda oo mashruucaasi wadi karta ma jirto marka soomaaliya iyo somalilan maaragtay wadahadalladooda iyo isku imaatinkooda ama yacni arrintooda xalintooda waqti dheer ay u baahan tahay marka waxaan u malaynayaa waxa status quo-ga iska bedeli doonaa inaysan jirin waan gartay waan gartay rofesore rofesor cabdi ismaaciil samater xagga jabuuti haddaynu kacno jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxaa la filayaa inuu mar kale sharaxo weli looguma dhawaaqin si rasmiya doorashooyin baa la filayaa jabuuti iyada xaalkeeda guud ahaan markaad eegto maxaad iyada ka odoraysaysaa 2021-ka jabuuti waa waddanka ugu degan geeska africa markaad qalalaasuhuna aada ugu badnayn muddo fara badanna madaxweynuhu uu joogo iminka waa ilaa 20 sannadood dhaqaaluhu waxoogaa wuu koray laakiinse dad badan ayaa dhulka jiifa magaalada jabuuti iyo waddankaba marka waxaan isleeyahay haddii fahmada iyo xoogga la saaro sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa ee dadka noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa
wax weyn ayay jabuuti geeska u noqon kartaa haddii laakiinse dhaqaaluhu jiiftaanka uu naxaado meeshaana uu joogo laba dabaqadoodna waddanku u noqdo dabaqad wax haysata iyo dabaqad iska saboolahay noqoto dhallinyar fara badan oo iskuullada ka soo baxa soo shaqooyin badan haysan taasi dhib bay keeni kartaa markaa foojinaagteeda ayay leedahay doorashaduna meeshay ku dhammaan doonto ilaahay baa professor cabdi ismaaciil samatar iyo professor afiire cilmi labadiina waxaad leeyahay kulli caam waantum bikhayr aad ba u mahadsantihiin inaad waqtigiina na siiseen oo nagala soo qayb gasheen aad baan idinku mahad celinayaa waa tahay maanta muqdishona waxaad ogtihiin wacdaraha ka dhacay ciyaarihii gobolada maamul goboleedyada soomaaliya iyo gobolka banaadir baa laysku haleelay waxaa guushi raacday gobolka banaadir oo galmudug rigoorayaal ku jiiday waxaanaad moodaa in labada dhinacba ay ahayd ciyaar aad iyo aada u xamaasad badan oo dhallinyarada soomaalidu ay baraha bulshada kala socdeen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa isaguna u hambaliyey kooxda xulka gobolka banaadir oo iyagu noqday kooxdii xilku guushu raacday barnaamijkii caawiya caalamka oo ah gebagabadii sanadka 2020-ka dalkan ingiriiska welina muu soo gaadhay laakiin waddamada qaar ayuu gaadhay sidaad arkaysaa new zealand ayuu soo gaadhay iyo pacifica iyo australia dadku imika way hurdaanba halkaasi oo waxaad moodaa inay khuurinayaanba waqtigan laakiinse waxaan idin leenahay kulligiiba sanad wanaagsan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo sanad wanaagsan